sida nabadeynta iyo waliba midnimada gobolka Sool ayaa galabta baaq nabadadu diray laba beelood oo walaalaha wada dega koonfurta gobolka Sool ee deegaanka degmada Dharkeen iyo nawaaxigeeda ayaa maanta shaqaaqo ku dhaxmartay iyadoo haatan aan la ogeyn waxa khasaare ay deegaankaasi ka dhashay. Hase ahaatee guddidan ayaa ugu baaqay dadka deegaankaasi inay sida ugu dhaqsaha badan la u joojiyaan shaqaaqadaasi oo u shaqeeya caqliga bulshada deegaankaasi. Xukuumadda Soomaaliland sidii saaxiibkayga Cabdi Cabdillaahi uu sheegay oo igu horreeyay waxaanu leenahay oo ku celcelinaynaa oo ugu dheeraysanaynaa dadka halkaa isku laynaya oo ciidankoodii dhex joogo in si degdeg ah oo islaannimaha oo mas-uuliyad ku dheehan tahay ay u dhex galaan arrintan waxa kameeyaan Ilaahayna ahayd in la qabtaanu leenahay idina dadaalka qaata baanu leenahay taa marka arrintaa kaga tago waxaanu la hadlayaa dadka dagaalkaas uu ka dhex dhacay ee beelaha walaalaha ay soo noqnoqday waxaanu iyagana leenahay Ilaahay baanu idinku dhaarinay waxaynu ku jiraa bilihii khayrka joojiyo colaadda oo intaa khasaaraha maanta intaa Ilaahay ahayna kaga joojiya mid dambeeyaan lagu dari waxaanu soo jeedinaynaa baaq amar jisaa oo degdega oo degdega oo amar jisaa oo ima biyaaya waxaanu leenahay waxaan ugu maxamed madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo madaxweyne ku-xigeenka wasiirka madaxtooyada waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan xukuumadooda oo dhanba arrin baa taagan haddaydaan caawa ka jawaabin dhibaato badan iyo dhimasho badan dabada ku haysa oo dagaal dhul ballaaran ka socdo laba beelood oo gobolka Sool ah waa baaq nabadeed waa mid islaameed waa mid tolimo waa mid dad laxmi iyo naxdin iyo naxariis idin hayaa uu idiin soo dirayo oo ka soo baxaya brofesoro uqaal guddiga midnimada iyo wadajirka iyo nabadeynta gobolka Sool ee Maaraj lagu aasaasay magaalada Laascaanood oo muhandiska ahaa brofesor Yaasiin guddidaas oo haddana nala jooga guddidaas haddaanu nahay waxaanu baaq kala duwan u dirannaa xukuumadda Soomaaliland shacabka dhulbaante ee gudaha iyo dibad jooga beelaha islaynaya ee walaalahaya baaqa saddex geesoodka ah waxaanu ku codsanaynaa in la xakameeyo dhibaatada halka ka socota ta koowaad waxaanu ku codsanaynaa xukuumadda Soomaaliland ee ciidamadu kala beer degani waxay u jiraan meesha wax ka dhacayaan 15 kilomitir bay u jiraan maanta dhibaatada lagu qiyaasayo 6 ilaa 8 lagu sheegayo tirada labada dhinacba dhimatay marka la isku daro warkuna weli uu iska soo daba dhacayo lahay inaanu qayladhaan iyo baaq soo jeedino aanu ku dalbanayno ama ku doonayno in lagaga taakuleeyo nabad laga dhaliyo laba beelood oo deegaankana oo horena xurgufo u dhex yileen oo saaka dagaal ka dhex qarxay dagaalkaas oo ilaa imika inta aanu ka ognahay dad tobanayo ku dhow la sheegayo inay ku naf waayeen dad badanna ku dhaawacmeen laakiin gurmad xoog leh iyo ciidam is xoog leh uu ka dhex socdo oo laga yaabo haddii aan degdeg loo joojin oo looga hawlgelin in khasaare baaxad leh uu ka yimaado waxaanu halkan u taaganahay inaanu ka codsanno dowladda Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland ciidamadeeda guurtida waxgaradka dalka guud ahaanba mid deegaan iyo mid deegaanada kalaba dhammaanba in hawshan laga qayb qaato waa Barkhad Cumar Axmed telefishinka qaranka Soomaaliland Laascaan.